guurka iyo tirtirsiintiisu waa wax naftu iska jeceshayba marka hore oo iyadoo cunno lagu tirtirsiyey wax cun haddii lagu idhaa ka war awal baad u heellanayd guurkuna waa sidoo kale laakiin dhaqanka qofka muslimka ah guriguu ka muuqdaa umamkuna jiritaanka ummadeedna waa guryo laysu geegeeyey guryuhu hadday degan yihiin oo xasiloon yihiin oo ilaahay cabsidiisa ay ku maran tahay ummadoo dhan baa xasilaysa guryuhu hadday karayaanna waxay u badan tahay inaan dadkuna degin sideedabana bini aadamku xuquuq kuma wada socdo xuquuqda waa wax adag haddii lagu yidhaahdo xaqayga halkaa dhig adna xaqiisa halkaa dhig laba qofoo bini aadami waa adagta laakiin bini aadamku wuxuu ku wada socdaa in lays ixtiraamo laysu tanaasulo oo lays dhammaystiro oo dadku ay isdhammaystiraan sida daraaddeed xuquuqda qur-aanka ku soo aroortay ama sunnada ku soo aroortay inta badan waa xuquuq si mutlaqa u warramaysa oo wacaashiruuhunna bilmacruuf baa ilaahay leeyahy wacaashiruuhunna bilmacruuf haweenka waxaa kula dhaqantaan baa ilaahay leeyahy macruuf wax curfiga ku fiican oo la garanayo sama kula dhaqma samahaasi wuu joogayaa xataa marka la kala tegaya baa ilaahay ku tilmaamay faidaa balagna ajalahunna faamsikuuhunna bimacruufin aw faariquuhunna bimacruuf baa la yidhi xataa hadday kala teg gaadho waa in macruuf lagu kala tagaa marka asalku waa in macruufkaa lagu wada joogaa ninka iyo gabadha xuquuqda ka dhaxaysa badh waa xuquuq maadiya xuquuq maadiya maalan sadaaq baa kugu waajibay nafaqa kugu waajibtay sakan baa kugu waajibay iyada furaash baa ku waajibay waxaasoo dhami waa xuquuq maadiya waxna waa xuquuq ka gedisan maadada oo ah dhaqan iyo akhlaaq iyo bini aadamku siduu wada joogi karo bini aadamku wuxuu ku wada joogaa waa akhlaaqda markay dhalintu isguursanayso waxaan dhahaa qof waliba krem buu ismariyaa labeentiisu sheegaa intaada jecjocornimadaa waad qarsataa un soo maaha cid koru soo qaadoo tidhaahdaa iinahaana waan leeyahay ma jirto nin waliba fariidnimadiisa iyo inuu ragga ka laga qaata yahay buu sheegaa habluhuna sidoo kale laakiin marka guriga la tago real life baa la galaa nolosha dhabtaa kumaa tahay markaasaa la ogaanaya soomaalidu maxay ku mahmaahi jirtay jid ma la martay jidiin ma la cuntay jabad ma la degtay bay yidhaahdaan waa weedhi cumar laga soo naqlin jiray qofka waxaad baran kartaa bay yidhaahdaan marka aada safar wada gashaan idan isku kiin xidhee wax idinka dhexeeyaan ama markaa jabad wada degtaan bay yidhaahdaan markaa isku degaan noqotaan dee qofka dumara isku degaan baa noqoteen qol yar baa u wada hoyateen saa daraaddeed xuquuq badan badan baa la ysku leeyahy ninkuna wacaashiruuhunna bilmacruuf baa la yidhi iyadana waxaa la yidhi walahunna midlu ladii calayhinna bilmacruuf iyana inta lagu leeyahay in la midoo macruufa bay leedahay walirijaali daraja baa markaa la tilmaamo ninku mid dheeraada buu leeyahay oo waa maxay alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu aayaddaasi intaay tilmaamayso rijaalku waxa ay dheeryihiin gabadhee quri waxa weeyaan marka guriga la joogo inay qiwaamatulbeyt leeyihiin guriga maamulkiisa inay leeyihiin waxaan idhaahdaa idaaradda reer galbeed iyo sida wax loo maamulo aad bay ugu guulaysteen meel qura shirkad qura bay diideen idaaraddeedii shirkaddaasina way ka burburtay galbeed oo dhan galbeedka markaad nimankan reer galbeed ee dee culuumul idaara inoo soo waariday ee waxaan la daraaseeyey tirada badan la keenay hadday sharikaad tahay hadday dowlada tahay hadday mu'asasaad tahay hadday system idaariya hadday organisation tahay system idaariyo aada u fiican bay leeyihinoo herarki leh kala koreeya cidina maamusho
cidina taxadka ku jirto oo dabeetana la kala dambeeyo meel bay diideen in la kala dambeeyo waa gurigu kala sarrayn ma laha bay yidhahdeen ninkiiyo gabadha iska siman yihiin dabeetana wuu burbura shirkad aan kala sarrayn lahayni ma socoto wax jiri kara maaha walidaalika uu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayay 3 qof haddaad tiina meel cidla aad joogtaan amiir yeesha haddaad safar ku jirtaan amiir samaystaba bini aadamku hadduu wada nool yahayba waynay jirtaa cid wax idaaraynaysaa cid wax maamulaysaa waynay jirtaa sinaani ma jirto laga hadli maayo bini aadamnimada ma ku simanay haa adiga iyo madaxweynuhu bini aadamnimada waa ku simantiin laakiin sulطuu leeyahay dheeraada oo loo igmaday inuu sultadaasi hayo guriga sultadiisa waxay gacanta ugu jirtaa ninka hadday sulta timaadana maamul hadduu yimaadana maxaa ka waajiba طaaca maamul aan la adeecayni ma jiro haddii la yidhahdo shirkadda nin baa maamula laakiin shaqaaluhu ku yeeli maayaan mayay shirkad soconaysa noqonaysaa haddii maamul yimaadana waa in طaaca timaadaa sidaa ogeed baa qur-aanku wuxuu tilmaamayaa rijaalku iyagaa qiwaamatulbeyt leh maamulka guriga iyagaa leh dumarkana markaa waxaa korkooda saaran طaaca inay la yimaadaan wuxuu nabigu la calayhi salaatu wasalaam haddaan cid uun faraya inay cid u sujuuddo gabadhaan odhan lahaa ninkaaga u sujuud macnaheedu waxa weeyaan inay طaaca mutlaqa oo bilmacruufa oo la timaado ayaa iyana saaran haddii inahaa la waayo in ninkuna dhaqan fiican guriga kula dhaqmo oo dhaqanka fiican inagu xagga lacagtun baynu ka naqaanaa ninka reerka biil fiican siiya waxaa fiican siiya waxaynu moodnaa inuu nin fariida yahay laakiin maadada maaha maadada waxa ka fiican dhaqanka kale wax allaaliya waxay diintu ina fartay waxa ugu horeeya ciddan aa wada nooshiin hadday naxariistay hadday cafis tahay hadday waxaad shareecadu ina fartay ee akhlaaqiyaata meesha lagu mumaaraseeyo meesha lagu dhaqangeliya waa guriga marka waxaa habboon qofka muslimka ahi inuu gurigiisa dhaqankaa ku yeesho ixtiraam laba qof oo is-ixtiraamaya inay noqdaan laba qof oo hadal fiican ku wada hadlaya inay noqdaan laba qof oo hadday wax isu sheegayaan si maangal ah iyo wakhti ay suurtagal tahay isu sheegaya inay ahaadaan laba qof oo kala dambayn la inay ahaadaan laba qof oo isqadarinaya inay ahaadaan waxa laaliya waxa uu qur-aanku inoo tilmaamay ama xadiista nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamtay ee dhaqan ee akhlaaqiyaata waxaa la rabaa cidda aynu la nool lahay inaynu kula dhaqanno waanagoo waa adagtay ma fududa laakiin waxay u baahan tahay in la mumaaraseeyo waxay u baahan tahay in isku daygeennu bato idan ka warrami mayno xuquuqda maadiga ah inay meher kugu leedahay soomaalidu meherka dee deen bay isaga haysataayoo ma bixiso iska uun kollayba la siin maayo sheeg bay idhahdeen wadaadka uma heri laakiin waa xoolo ay xaq u leedahay weliba waa xuquuq ay leedahay markaa in la siiyo inkastoo innaga curfigeenu noqday gabadhan haddii la siiyo xaqeeda maalay moodo inaan guriga waxbaba ka oolin oo in la leeyahay waad iska sii tegaysaa laakiin xuquuqda maaliga hadday tahay sadaaqa iyo hadday tahay nafaqadii biilkii iyo hadday tahay sakankii iyo meeshii la degayey waa xuquuq maaliya oo qofka lagu leeyay iyo hadday tahay qismadii haddii ay jiraan zawjaadku wixii intaa ka soo hadhee maadada ka yimaada waa macruufka oo akhlaaq iyo dhaqan islaamiya in la yeesho waxaan rajaynayaa wakhtigii mala salaada waa gaadhaysaa sheekh cali baana baabkan mala khabiir ku ah